waxaan waad yaad ugu xunnaa xukun ka soo baxay shalay tole maxkamadda gobolka Marwada Jeex xukunkaasoo lagu xukumay 2 sano iyo 2 bilood guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Marwada Jeex ahna kusimaha guddoomiyaha Weli Cabdi Jaamac kaasoo aanu arkayna xukun siyaasiya xukunkaas xukun siyaasiy u ahaa xukunka aad iyo aad baa ugu xunnahay waxaan u aragnaa xukun ay dowladda Soomaaliland gaar ahaan madaxtooyadu dibadda ka riixayso xukunka dowladda ayaa dhibana ka ah dowladda gaar ahaan madaxtooyada ayaa dibadda ka riixaysa waxaan la yaabannahay in Muuse Biixiyo 30 sanood madaxweynayaasha af iyo adinba ku dhibay inuu maanta kelmad qof idhaahdo ka cabanayo marka madaxweynaheena wuxuu weeyahay madaxweyne loo kala oo doonaya dadka deegaankiisu ee xisbiyada kale ku jira inuu dhibaato u geysto oo xiro u hadido marka madaxweynuhu waxa leena dadku deegaan walba joogaan waa wuxuu fikirkooda deegaan walba ay joogaan waa wuxuu xisbiyaduna waa xisbiya qaran marka waxaan u aragnaa weli in madaxtooyadu ay dhibana ka tahay xukunka ka soo baxay maxkamadda waxaan u aragnaa inuu beg madow ku yahay xuquuqda insaanka waxaan u aragnaa inuu ceeb ku yahay dowladnimada Soomaaliland siyaasiinta la xiro libin iyo wanaag iyo wadajir laguma helo siyaasiinta hadii la xiro dowladaha siyaasiinta xiraa way fashilmaan oo way haqaasaan way hadhaan marka aad iyo aad baa ugu xunnahay waxaan ugu baaqaynaa in dowladdu xukunka lagu xukumay in xurriyadiisu soo celiso muwaadinka mas-uulka guddoomiyaha xuyeenkii ahna guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Marwada Jeex waa mas-uul xisbi waxaan u arkaynaa dadka ku cabanaya ee arrimuhu ka hadlay qof walba muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu raygiisa dhiibto isaguna muwaadiniintii xaq dheer buu sii leeyahay waa mas-uul xisbi waa mucaarad mucaaradda waxaa loo sameeyay inay dowladda toosiso inuu wixii khaldan la sheego marka aan ugu baaqaynaa hay'adaha garsoorka ee xukunka uu gaari doonana inay cadaaladda xukumaan garsoorka waxaan u haynaa sharaf waxaan u haynaa ixtiraam laakiin waxaad moodaa kiisaska dowladdu dhibanaha ka tahay in garsoorku ayna xukunkaas ka soo baxay oo inta badan cadaalad ku dhicin marka waxaanu leenahay weli xukun aan xaq ahayn baa ku dhacay waxaanu arkaynaa xukunkaas xukun baadila waxaanu arkaynaa xukun siyaasiya waxaanu arkaynaa xukun lagu caburinayo xurriyadii raydhiibashada waxaanu arkaynaa xurriyadii mucaaradnimo lagu caburinayo waxaanu arkaynaa inuu madaxweynuhu madaxweyne meel hoose ka fikirayownaa madaxweynaheeni la doonayo inuu ummada isku wado wuxuu ka fikirayaa yaa ila deegaan oo iga reey duwan yaa iga deegaan oo iga reey duwan aan xidhe aan xabsiye aan iryade aan caburiye marka deegaanka madaxweynaha caburin badan buu ku hayaa ay xisbiyada ku jira manay soo bilaabmin iminka ilaa maalintii kursiga fuulay ilaa maanta waxa weeye waa jaranjaru madaxweynuhu wado waxaan arkaynaa berigii dhaweeyd doorashooyinkii isku sidkan ay dhacayeen xisbiyada mucaaradka dadkii deegaanka madaxweynaha ka sharaxnaa xabsigu wada dhiga kuwii shahaadooyinka la siiyo xabsiga dhiga uu xidhxidhay marka waxaan odhan karnaa madaxweynaheenu meel hoos uu ka fikiray sida loo kalimo ayuu fikiraya marka waxaan leenahay madaxweyne si qaranimo uu fikiro loo kalimada ka bax xukunkaasina waan aad baa ugu xunnahay abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dogo isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الذهب بلاس شركته هي شخصيات انتبه أديكوا استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بيل عقب ودري كرتها كنا ما ملي كرتها إن كبدن دوركم أديك إمبسا يا دولك هكين يا تسجل العقب وحولي كرتها حد كستا أديكوا الله سعوم كرا دمان ندق نغيد هذا المالي ديت إيه ذهب إيه بنكي قاعد أديك إذا الصمت لا يا أديك لك هي ليس أبك الذهب بلاس أديكوا دمان بحرمونك كهذا أديك مراد يا إنترنت كوك قدح شو بنكره حد كستا يحل كستا ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا هي حافظات فطور مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كالدهب بلاس.